بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن لما نصحاب تقيمة يقايها له كسو دوادا شبكة دا solarportal.com solarportal facebook live يو هديو دين دافو مروربا واحد نغلا سوعن كرتان solarportal youtube إسلام أركان أتكو سمين كرتان subscribe waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan oo caawa martii ugu yahay rugcada wariye caan ah oo aad loo yaqaano magaciisa waa Axmed Cabdulle ida waqaca ayaa caawa isdifaacaya dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda mar walba isla markaana sidoo noo sheegay yiri aniga wax walba waxaan ka ahay dhexdhexaad ayaan ka ahay marka waxaan idin ka codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh bal si share gareeya si qof walba u arko isla markaana uu soo biiro barnaamijkan laba arrimood ayaan xoogga saaraynaa Axmed markii aan helno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Axmed waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane seeta aadan u fiicanahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo solar portal soo dhawow Axmed waa wariye rugcada ah oo Soomaaliya waqti badan ka soo shaqeeyay isla markaana la soo shaqeeyay intii madaxa wadanka soo martay intaan ka ahayn buu yiri qoladan hadda joogtay nabad iyo nolol marka Axmed waxa lagu yaqaanaa in arrimaha Soomaaliya aad uga faalloodo wuxuu ku nool yahay wadanka Mareykanka isla markaana ma ahan wariye hadalkiisa liqa ama la gabada Axmed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa in aan ku wareysto ani adiga markaan isku arno social media Facebook qasatan aan is wareysanayno dadku waxay moodaan raggan markay dhameen misferi doona laakiin waxaan ahay rag saaxiib ah laakiin different opinion raygoodu uu kala duwan yahay marka wixii Axmed uu yiraahdo iyo waxaan weydiiyaba yaan loo qaadan in raggu ma isxakayn doonaan su'aashaydu ugu horeysa ka waran isbahaysigan siyaasadeed ee Muqdisho looga dhawaaqay xisbiyada madasha qaranka kuwaasoo ay ku buhobeen xisbiyada kala duwan ee wadanka ka dhisan cabdi nasir aad iyo aad ayuu baahsan tahay adiga iyo daawadayaashana daawanaya daafaha dunida nagala socda iyo kuwa la dhageysan doonaba aad bay sharaf iigu tahay inaan wareysigan aan wada yeelano maadaama marar badan aan anigu ku wareystay inaan hadda anigu marti ku ahay sharaf gooni ayay ii tahay waanad ku mahadsan tahay isbahaysu runtii Soomaaliya kuma cusba SSE SSNA SSDF coalition kala duwan ayaa Soomaaliya soo maray marxalada iyo meelo uu ka gudbiyey oo wanaagsanna lama arag laakiin hadda waxaad moodaa in kani ka duwan yahay oo magaalada Muqdisho dibku ka taagnaa luuqyada lagu kala jiray ee qola diin sheeganaysa iyo mid shaati siyaasadeed wataa isu haysteen uu kani ka dilaacay rag ilmaadeera oo isgarabsanaya oo wax tabanayana ay ku midaysan yihiin waxaa xusud mudan laba madaxweyne oo labadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyey labaduba inay ku jiraan oo shirkan ay maaragtay wada leeyihiin marka dhinac marka loo fiiriyo waxaa la isdhihi karaa waayida diilo cusub haddii cuqdadii hore iyo dhibaatadii hore iyaga u dhexaysa ay ka heshiiyaan inay u gudbi karaan arrinta Soomaaliya oo ay wax ka qaban karaan laakiin waxaa la isweydiinayaa iyaga colaadii u dhexaysay maxali karaan raggan hadda waa raggii shalay qoryaha isu watay waa raggii shalay ishaystay waa raggii maaragtay magaalada Muqdisho ay u kala xirneed madax soo noqday maantana raba inay mustaqbal siyaasadeed oo kale u gudbaan marka haddii ay fikirkooda national ka dhigaan oo cadaawadii iyo isriixii iyaga u dhexeeyey ay ka gudbaan waxaad moodaa inay wax qaban karaan okay waa hadal aad u fiican waxaa la sheegaya qorshahan cusub inay wataan ururka weyn ee UBD ee hore u midoobay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu maaragtay uu wato iyo himilo qaran oo ay wataan maaragtay Sheekh Shariif iyo asxaab kale waxay doonayaan balan si awoodda wadanka gacantooda ugu soo laabtaan arinta maxaa ka jira haddii awoodda wadanka ay helaan ma laga yaabaa ragga kale ilaa lixda urur ama kasii badan ay kusoo biiray ama kusoo biiri doona inay daaqada ka tuuri doonaan ma waxaad leedahay hal urur ayay noqonayaan oo himilo qaran iyo xisbigan kaleeta ee madaxweyne Xasan Sheekh hoggaamiyo hal xisbi ayay noqonayaan hal musharax ayay yeelanayaan ujeedadooduma sidaas ah walla kolley way isu yimaadeen ilaa wadankii laba madaxweyne ka jiri maayaan hadday isu yimaadaan qof unbaa kasoo dhexbaxaya ma laga yaaba inay ku heshiiyaan mise jalaafo ayaa la isu dhigi doonaa isleeda ma u eka inay ku heshiin doonaan inay hal musharax inta noqdaan hal madaxweyne yeeshaan hal xisbi yeeshaan ma muuqato ifafaalahduna ma muuqdo inay imaan doontana ma cadda oo shaki weyn ayaa ku jira labada ninba wadankan ayay madaxweyne kasoo noqdeen way soo dhadhamiyeen khasaare iyo faa'iido waxa uu leeyahay hamigiina wuu ku jiraa oo inay hadda madaxweyne noqdaan ayay rabaan marka si ay u midoobi karaan ma muuqato waa laga yaabaa
dhibaatooyinkan hadda ay kala kulmeen nabad iyo nolol ee xayiraadda safarada ah, shirarka ay qabanayaan ah, siyaasiyiintan la beegsanaya ah inay taa ka midaysan yihiin oo isleeyihiin war midaysan kasoo saara arrintan ah. Waxaa daliil kuugu ah sawirka la wadagalay ee kursiga hogaaminta cidda waa aragta marka jeer la fadhiyo kursi la fadhiyo qof ayaa hogaamiye ah, labada madaxweyne way isgarab fadhiyaan, marka waad u jeedaa in uusan nina nin u tanaasulin. Laakiin Sheekh Shariif ba waxaa la yidhi murqo waaweyn baa inta badan ay faafinayaan taageerayaashiisa iyo dad kaloo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Arrintaas seed aragta adiga? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin runtii sumcad fara badan kule shacbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, xilli adagna soo dhaafiyey. Waxaad ogtahay lixdii bilood ee ugu nabadda badneed Soomaaliya marka laga tago Maxamed Siyaad Barre kadib inuu isagu hogaaminayey kumeelgaar ah, maxkamadihii ayaan ka hadlayaa marka hore, kadibna waxaad ogtahay Soomaaliya inuu ka saaray kumeelgaarnimadii uu ku wareejiyey dowlad rasmiya oo la aqoonsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Shariifku taageero dal iyo dibad ahba wuu leeyahay, beesha uu ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeed intubana runtii sumcad weyn ayay u hayaan. Waana dad qof qof dadka war ka iibin kara, wax sheegi kara, aftahan ah, wejigiisu gadmayo, nin culumo ah, waa suurtagal. Laakiin laguma kala awood roona maanta Muqdisho, waa la siman yahay, qof qof kahu badan ma lahan, waa seem qabiili kasoo wada jeedaan. Marka waa un iska war iyo un waa la yidhi, laakiin waa gartay. Laakiin Axmed, horta shaki kuma jira nin sharaf iyo karaamo leh oo qof walba oo Soomaaliya inuu rajeeyo ay ka mudan tahay. Laakiin taariikh ahaan weli ma dhicin taariikhda Soomaaliya dangada lagu laabano madaxweyne ee soo laabtay mar kale soo laabtay. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan ma rajo ayay ka leeyihiin iyagoo ah rag lasoo tijaabiyey oo soo dhadhamiyey sa adigu ka jiray xukunka waddanka Soomaaliya? Sheekh Shariif iyo Xasan labaduba madaxweyne noqdeen, labaduba mar labaad ayay soo sharaxeen, kuma aysan guulaysan. Siyaasadda Soomaaliyana maantay ma ahan yaa dan u ah, ma Maxamed aa dan u ah, mise Xasan ayaa dan u ah, yaa lacag haysta wey. Dabcan baarlamaanka lasoo xuli doono iyo sida ay u kasbadaan ama ay u kala lacag badan yihiin ayay ku xiran tahay. Marka qof iyo cod ma ahan, waddankaad joogto ama waddankaan anigu joogo, dadka isa sharaxa annagaa lacag siina sidaad ogtahay. Hadda shalay waxaa lasoo bandhigay xisbiga Dimuqraadiga in ka badan 40 million oo dollar ayaa loo aruuriyey hal musharax keliya waddanka Maraykanka. Shacabka ayaana dhiibay, way iskugu faanayaan, iyagaa soo bandhigaya, lacagtii ma qarinayaan. Laakiin annaga baarlamaankeena ayaa lacag la siinayaa, ninkii xil ribay ayaa lacag bixinaya. 1 million oo dollar ayaa kursiga baarlamaanku gaaray, dad ayaa gaarsiiyey. Ninkii 1 million ku gatana ka badan ayuu codka ku rabaa. Marka yaa lacag badan ayay dabcan tagi doontaa? Dabcan waan gartay. Sheekh Shariif waxaa lagu yaqaanay nin maaragtay inta badan aana hadlin, degan, dadka madaxweynema ka sokow iyo sharaf iyo qiimo ka sokow, oday Soomaaliyeed oo hadaladiisa ay ahayn la miisaaman. Laakiin arrintii Kismaayo say u dhacday waxay ka dambeeyey sheekha waxaa laga dareemay ayaa la yiri, xanaaq ayaa laga dareemay. Hadaladii ugu dambeeyey yiri waxaa ka mid ahaa in dadku ay ku dhex jiraan laba cadow, cadowgaasoo argagixisada iyo dowladda. Ma haboon tahay in madaxweyne Sheekh Shariif inuu arko dowladda Soomaaliyeed in ay tahay cadow, islamarkaana uu barbardhigo argagixisada waddanka baabi'isay? Hadalkaas horta anigu ma dhegaysan, laakiin hadal wanaagsan ma ahan. Midda kale waxaa xusid mudan Cabdinaasir, siyaasiyiinteennu markay hadlayaan qof u qora ma lahan hadalka ama khudbadda ama qof ka kontrola, aad bay u yar tahay. Ninku asagaa wuxuu raba qorta ama xataa nood baa isagoo mudan inta microfon ka yimaado wuxuu raba sheegaa. Haddaad hadda Ingiriiska qofka ugu hooseeya xil dowladeed hayo aad u tagto interview ugu tagto, haye kuma lahan. Waa inuu barmishin helo, waa inuu waxa ka hadlayo waxaad rabto inaad weydiiso waa inaad siiso, waa inuu wasaaradda ay qusayso la tago, hadal miisaaman inuu la yimaado wey. Laakiin annaga dadka iyagu way iska hadlaan. Ninkan madaxweynaha hadalkiisu waa hadal weyn. Sheekh Shariif maanta farmaajo unbaa ka sarreeya, madaxweyne hore sharaf leh ayuu ahaa. Hadalka uu ku hadlo marka waa hadal macno samaynaya wey. Laakiin dadkii la talin lahaa ama siyaasiyiintii ama aqoonyahankii ma ayagaan xilka loo ogoleyn, ma iyagaan hawshooda gudan karin, ma naqaano. Hadda madaxweynaha dowladda markaad fiiriso, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waa la isku dhahay casan yahay. Wixii la rabaa la sheegaa, hadhowdii unbaa dacayadu soo baxdaa, hadhowdiiyaa laga qoobamayaa. Hadda sawir waxaa jira madaxweyne Farmaajo xafidahullah waracaahu uu nin tuka la yidhaahda la galay. Dhallinyaradii madaxweynaha la joogta waxay ii sheegeen guri yar oo kooban in madaxweynuhu dadka ku qaabilayay, tuka inuu iska yimid. Xataa madaxweynuhu ma fahamsanayn inuu tuka yahay, ma sawirkiina sidaa uu ugu dhacay. Ninkii goobjoog ahaa ii sheegay, kadibna waxaa aragtaa ka dhashay.
laakiin haddii xafiiska brotokoolka iyo qofka madaxweynaha la socdaa uu il gooriya uu ku fiirin lahaa cidda madaxweynaha la kulmaysa cidda uu la hadlayo waxaani ma dhici lahayn marka waxaad moodaa isbarbaryaa badan inuu ka jiro xafiisyada dowladda iyo siyaasiyiinta waa runta aada u mahadsan tahay daawadayaal axmed cabdulle ida waqaca weriye caan ah oo rugcada ah oo ku sugan waddanka maraykanka ayaan si toos ah uga wareysanaya arrimaha soomaaliya waxaa idinka codsanayaa mar kale in aad sii qaybisaan inta badan social media hadday hanle facebook iminkan ka hadlayno waxaa iskula jira geel jira iyo nin PhD haysto nin aan iskuul tegin nin qabiilu ka dhex guuxayo nin dhibaataysan qof walba qofka ku jira social media waxaa looga baahan yahay jir adeeg ayaa looga baahan yahay haddaad mas-uul tahay waaba kasii daran tahay laakiin haddii aadan doonayn in wax lagaa sheego cayda tabcan mar walba waa mamnuucay waxaa caytama dadka maskaxdoodu ee aad u yartahay laakiin hadalka maanta kasoo yeeray madaxweynaheenii hore qeerallaha siiyey sheekh shariif wuxuu yidhi caruurtan qurbaha joogta ee shilimaadka la siiyo u joojin mayno caydooda marka taas qof wax mas-uul ah uu ku hadlamaya sababtoo ah innagoo aan mas-uuliyad haysan maanta waxba aan ahayn ayaa hariya habeenna lasoo aflagaadiya laakiin dheg jala kuma siino waan kasii soconaa sheekh shariif hadduu rabo inuu madaxweyne ii noqdo waxaasoo kale ilmo yariiroo meelaha kasoo hadlay waxaasoo kale ma inuu dan siiya mise inuu shaqada ka weyna waddanka uu sii wada hadduu madaxweyne ka noqonayo adilaas waad mahadsan tahay waxaa xusuud badan inay jiraan dad badan oo social mediaha ama facebooka twitterska snapchatka ku jira oo la leeyahay xaqiiqada ma hayno magacyo fara badan hadda ka hor aad kusoo qortay boggaaga facebooka aad soo saartay la leeyahay dowladda soomaaliya ayaa badjet siisa dadkaasi qof kasta oo dowladda ama wariyaha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado ama siyaasi hore ha ahaado ama qof iska caadi ha ahaade dowladda wax ku dhalila shaatigu u sibtaa wuxuu rabo ka sheegaa marka horta taasi shaki ma lahan in ay jiraan dad anigu waa ka xumaa inaan idhahdo laakiin liiru waa qaaqlayaal waa dad la yidhi lacag ayaa lasoo siiyaa adigu marar badan ayaa beenisay waa lagugu eedeeyey anaa ku weydiiyey adaa bartaada facebooka ka sheegay laakiin dad waxaa jira sida la sheegayo lasoo abaabulo oo markii hore la sheegay inay kasoo farcameen xafiiska ra-iisul wasaaraha kadibna xafiiska madaxweynaha gaaray kadibna wasaaradaha kala gaaray oo u qaabilsan waxaan hadda ka hor aragnay hal commenti oo qof kasta lagu caayayo 10 qofood ay wadato cabdinaasir waa saas ida waqaca waa madow yahay madaxa u xiiran lagugu soo caayayo oo hal commenti ah marka dhibaatooyinkaas way jiraan marka waa wax imaan kara laakiin madaxweynuhu mar walba inuu gaabsado inuu siyaasadda focus gareeyo inuu nabadda iyo wadajirka iyo isugeenidda bulshada soomaaliyeed sida lagu yaqiinaba uu hore u sii wado waa wax muhiim ah horta waa qalad 100% in madaxweyne iska daaye ex madaxweyne iska daaye qof bani aadana in maaragtay lagu aflagaadiyay social media laakiin dadku waxaa iska qaldan laba arrimood axmed waxaa iska qaldan dhaliil iyo soo bandhigid iyo aflagaado hadda maanta haddii la yidhaahdo ninka ugu loogu aflagaadada badan yahay loogu dhibaateeyo ragga ugu badan waa ragga nabadii nolol tusaale ahaan waxaan aqaanaa iska daa ilmahan iyo kuwa qaaqlayaasha aad sheegto social media soo gala ka soko waxaa jira dad magacooda ma sheegayo oo wariyaal oo rugcada adduunka laga yaqaano oo har iyo habeen madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha soomaaliya waad kasoo horjeedi kartaa siyaasadiisa waad dhaliili kartaa waxaad dhihi kartaa qaarad buu ku socda wuxuu sameeyey laakiin qoyskiisa waxaan arkay stage heer la gaaray maamadii qaranka maama Zeynab oo hooyadii qaranka ama ha la jeclaan ayaan la jeclaanin wax kasta oo madaxweyne farmaajo siyaasadiisa ay ahaato wuxuu doona ha ahaado ha qaldo maamadu waa hooyo soomaaliyeed oo hooyada iyo hooyada oo kale ah in dad qaarkood sawirkeed intay soo qaataan soo cayaan horta waa wax aad u foolxun oo dhaqanka soomaaliya ku soo batay markaan kuleeyahayna social media waxaa soo galay dad aadan maqaayad la fadhiisan lahayn aadan la sheekaysan lahayn aadan is arki lahayn maaha inaad ka qubweyn tahay ama aad ka fiican tahay ama ka laandheereysan tahay ma ahan haddii laysma fahmi karo adduunka waxay ahaan jirtay waagii dad qaarkood lama fadhiisan jirin marka laakiin waxaan kaloon aragnay madaxdii markay hadlayaan mudane xasan sheekh oo kale wuxuu yidhi raggii magacii hadalkiis kuwii madaafiicda haystay oo xabadda ridayay weli magaalada waa joogaan micnaheedu maxay tahay waxaad marar badan igu tiri xilligii laysu goodin jiray ama la dhihi jiray ma doonayo hadalka out of context inaan ka dhigo laakiin xilligii laysu goodin jiray ama la dhihi jiray waxaan iyo waxaan iyo waxaan soo lama soo dhaafin qofka markuu mas-uul yahay anoo kale haddaan hadlo micno weyn yeelan mayso qof sibilan iska ahay meesha ka maraya laakiin ex madaxweyne ama qof mas-uula markuu yidhaahdo hadalkan ah kuwii madaaficda haystay oo xabadda ridayay ayaa weli jooga iyadoo xilligan axmedow dadka layska duubo hadallada video wax walba caddayn ay yeelaan arrintaas ma qurux badan tahay ma qurux badna laakiin nabad iyo nololna arrimaha oo kale ayaa kasoo socda madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo washington wuxuu ka yiri waxaan safaaradda maraykanka aan ka iibinay ku dhisnay lacagtii lagu ridi jiray ra-iisul wasaarayaasha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka
waxaan ognahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo intii uu joogay gudoomiye jawaari oo ahaa oday soomaaliyeed siyaasi khibrad badan leh oo dadka hadda maanta jooga oo dhan ka wada khibrad badan in kursigiisii laga farmaroojiyey, ninka hadda gudoomiyaha baarlamaanka ahina uusan u madax bannaanayn maaragtay gudoominta baarlamaanka oo baarlamaan sharaahiba uusan jirin. Waxaan ognahay siyaasiyiin in guryahooda la weeraray, waxaan ognahay in kuwa lasoo xiray oo xabsiga ay ku jiraan. Dhinaca dowladda way ka socotaa handadaada iyo hadallada laysu gudbiyo way ka socotaamadaxweyne farmaajo wuxuu yiri etoobiya dadkii u shaqo tegi jiray waa soo xirnay ayuu yiri. Kasoo horjeed nabadii nolol waxba dhibaato male, laakiin runta haddii loo hadlo dadkii etoobiya tegi jiray oo hariyo habeen ninki gabra la dhihi jiray hoos kaga jiri jiray, sheekadood way soo af jireen. Tan kale waxaa tiri baarlamaanka fadhiidka isla baarlamaanka miyaa daraag dhaweyd kasoo saaray arrimahan ka hadlay oo fadhiistay warbixin kasoo daayay. Haddii baarlamaanka wuxuu noqonayaaadaa ugu yiri xataa magacyadooday qariyeen baarlamaan shiray oo arrimahan ka hadlay mahan adaa ugu yiri su-aashan kuweydiiyey ma aqaano in la wararay ka baqeen, maxaa yeele siyaasigii ka horreeya la wararay. Hadda qofkii baarlamaan ah oo shaqada baarlamentarianka loo doortay qabta oo tolkooda usoo doortay qabta ma dowladda weeraraysa? Waa la weeraray, cabdiqibdidaa la weeraray, weeraray ciidamada dowladda soomaaliya ka tirsan. Waxba kama jiraan imaaraadka carabta isutaga weerartay qof walbana imaaraadka inay dowladda hoos yimaadaan waaye. Dowladda soomaaliya ayay ku jireen ra'yadooda, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Markay ka gudbeen waa laga buriyey. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiima, rabaa inaan kuu sheego yaad isleedahay hadda. Haddii laysu fiiriyo waagii waddanka aad joogtay, waddanka dagaal xun ayuu ku jiray, dhibaata ayaa ku jirtay. Dastuurka iyo sharciga ee kala dambeynta haddii laysu fiiriyo, labadan madaxweyne ee soo maray waddanka oo hadda xisbiga sameysay qoladan hadda joogtay nabadii nolol, yaa dastuurka iyo sharciga kala dambeynta isleedahay uu ka dambeeya? Cabdinaasir, waxaa xusud mudan cabdiqaasim salaad xasan cali mahdi maxamed maxamed sayid barre ayaa waddankan madaxweyne ka ahaa 1900 iraahda aadan cabdulla cismaan 60-kii ilaa 67-dii cabdirashiid cali sharmaarke 67-69 maxamed siyaad barre rabbi hawna xariisto dhammaantood 69-99 cali mahdi maxamed 99 ayuu na horboodayey. Sidoo kaleeto cabdiqaasim salaad xasan 2000-2004 cabdullaahi yuusuf axmed allah u raxmado 2004-2008 sheekh shariif sheekh axmed 2009-2008 madaxweyne xasan sheekh maxamuud 2008-2000 ayuu xilka hayay 2009-kii hadeertaana 2017 aan idhaahdo hadeertaana maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ah madaxweyne. Nin waliba meel ayuu soo gaarsiiyey magaalada muqdisho waxaan joogi jiray anigu iyadoo cali iyo ciidiid ay u kala xiran tahay salbalaara nagu soo biirtay sidii dhibaata u jirtay. Cabdiqaasin ayaa yimid, nolol ayaa bilaabatay, in qaramada midoobe la tago, euda la tago, jaamacadda carabta la tago, safiir la magacaabo, ilbaxnimo ayaa halkaa ka bilaabatay. Cabdullaahi yuusuf ayaa yimid, cabdullaahi yuusuf waad aragtay madaxtooyada ayuu baneeyey, madaxtooyadiiyaa la yimid, halkaas ayay dowladnimada kasoo bilaabatay. Sheekh shariif ayaa yimid, heer ayaan gaarnay, xasan shiiq baa yimid, kumeel gaarnimadii aan ka baxnay, madaxweyne maxay cabdullaahi farmaajo yimid, waxaan gaarnay heer aan ergiga qaramada midoobe erinno. Marka nin waliba waxbuu soo qabtay, nin waliba waa soo dadaalay, nin waliba meel ayuu dowladnimada keenay. Laakiin runta markaan isu sheegno, soomaalidu ismana iseeyaan, kalemana awood badna. Waxa dadka isu nugleeya waa ciidamadaa shisheeye, nin walba uu marka uu joogo uu dadka u adeegsado. Dowladdamarkaadtaban waa amarkiisa ku shaqeeyaan. Su-aasha kaloo daba socota anoo ku dheeraanayn waxay noqonaysaa, data akhbaaraadka jira haddii la fiiriyo oo runta oo banaanka yaalla, dowladdan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan kayre intay isla shaqeeyeen isla joogeen iyo dowladihii ka horreeyay, haddii aad isu fiirisid, inta ra-iisul wasaaro lasoo maray, bal arrinta ma u arki kartaa stability ragga inay keeneen waxay doonaan ha sameeyaan? Waa sharaf, waa karaamo, waa dadaal fara badan. Maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku dadaalay ra-iisul wasaarihiisa. Ra-iisul wasaarihiisu horta waa nin aad u adag, waa nin maaragtay bahalka muxuu ahaaye, waxaan aad ugu begay wasiiradii hore iyagoon waxba hayn ayay booto nafta nooga qaadeen, saanaan irisaan xataa nin shir jiraa qaba karaa ma jiro. Dadka qaarkeed ha yidhahdaan waa kaligatalisnimo, dadka qaar ha yidhaahdaan xor ma ahan, waa kala dambeyn. Waxa kaloo xusud mudan fikradaha la kala qaban kuu sheegaya in hadda intii xasan cali khayre joogay oo ra-iisul wasaaraha uu noo ahaa
dhowr mar ayaa mooshin la keenay wasiiro ka tirsan dowladdiisa oo mooshinka ku jira ma maqal. waxaa kaloo xusid mudan wasiir hadduu is-casilo xasan calqeer isla saacaddaas ayuu mid kale ku bedelaa. marka dad kala dambeeya wada shaqeeya waxqabadku dhinacu doonaha noqdo isla socda isfahamsan aan kala shakisanayn way ku ammaanan yihiin runtii aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin sharaf ayay ku leeyihiin waana sababta keentay in adduunku uu aamino waa sababta keentay in ay eryaan ergeyga guud ee qaramada midoobay waa sababta keentay inay qalbi dhagax ay dib u soo celiyaan markii hore maadaama ay diibeen waa sababta keentay kismaayo inay yidhaahdaan lama aadi karo go-aanaha ka soo bixi jira dowladihii hore ma aysan fuli jirin laakiin wadashaqaynta iyo wadajirka ayay arrintaasi ku timid inkastoo dhinac kalena laleeyahay waa keligitalasnimo waa cunaqabateennimo qabiil ayaa ka dhex guuxaya waad ogtahay soomaalidu waxbay farsameynayaan marka qabiil ayaa ka dhex guuxaya axmed horta ereyadaas soomaalidu waxay tirahdaa ey baa cunay reer muqdisho dadka reer magaalkaas ey baa cunay yidhahdaan horta sheekooyin qabiil baa ka dhex guuxay maanta way dhammaadeen mucaarada tolkood haddii berri la keeno soo buraanburaya ama xaflada samaysanaya taa muhiim ma ahan laakiin adeytada akhbaaraadka lasoo saaro iyadoo waddankan qori isku dhiib uu ahaa maanta qofkii xaqira ninka soo soo mara ani kulley waxaan dhihi karaa raggan iyo intii u dhexaysay dadka aan aadka u ammaani kara waxay yihiin inta madaxweyne soo martay inkastoo la kala weyn yahay oo cabdiqaasin aan dhihi karo wuxuu ahaa qofka ma arkay ugu fiicnaa oo soo mara aan dhihi karo cabdullahi yuusuf ilahi unaxsan sheekh shareif aan dhihi karo xasan sheekh aan dhihi karo iyo raggii kaloo soo maray cali mahdi data aan haddii la fiiriyay hadda weliba cabdiqaasim wuxuu ku ammaanan yahay adigaa watay dowladdii ma mucaaradin gurigiisa etoobiyaan lagu diray gurigiisa la bililqaystay xataa kama usa hadlin marar fara badanaan wacay anigu personal waay cabdiqaasin oon ihi ma hadlaysaa waa aga diiday wallahi cabdiqaasin sababta yeeshayna waxay tahay ninkan wuxuu kasoo shaqeeyey admin shaqsi wax soo bartay admin yaqaana micnaha dowladnimada ayaa ka keentay marka waxaan rabaa maalintii la doortay cabdullaahi yuusuf waa joogay cabdiqaasim wuu hadlay caalamka wuxuu yidhi shalay markii la doortay waxaad ballan qaadeen inaad itaageeraysaan halkaanaad ku ballan qaadeen mana aadna itaageerin ninkaan hala taageeru yiri wallaahiduban i was there ha waa joogay hoolkii lagu doortaan joogay cabdiqaasin iyo markay isu wareejinayeen xilka iyo cabdullahi yuusuf allahu raxmadeen waxaan kaloo rabaa inaan kaa dhex galo first lady ayaad soo hadal qaaday runtii waa gabar sharaf badan aad aan u jeclahay waxaa jira qof jinnigiisa aad ka hesho anigu markaan arko waxaan badareemaaba khayr iyo farxad iyo naxriisa badareema markaan gabadhaas arko haybadda ka muuqata sharafta ka muuqata asturnaanta ka muuqata waxaan dhihi karaa waa best first lady oo na soo marta ayaan dhihi karaa ilaahina xaafido hadal kuma jiro dhaqanka soomaalida diinta marka laga soo gudbo dhaqanka soomaalida wuxuu leeyahay dumarka lagama daba hadlo waxaan u arkaa dadkaas maamada wax ka sheegayaan waxay soo mari waayeen madaxweyneay soo mari waayeen madaxweyneha wax ka sheega waa nin raga madaxweyneha dhaliila laakiin qofkii maamo soo maro ha ogaada markaa isna maamo u dhala maamada sharafkeligeed maaha maamo kastoo soomaaliyeed xaasaska madaxda xildhibaanada qof kasta oo maamo ah sharaf iyo karaamo iyo naga mudan yahu soo mara marka waxaan rabaa ugu dambeysa inaan ku weydiiy intaana ka gudbin qaybtan deytada haddii lasoo bandhigay la fiiriyey waxqabadkii isbeddelkii iyadoo qoridhibis uu ahaa waddanka uu ahaa maanta ma lagu ammaani karaa nabad iyo nolol in isbeddelka waddanka ay ka sameeyeen uu yahay midkii ugu weynaa ee lagu arko iyadoo dadkan loo soo dhisay aasaaska loo soo dhisay nabad iyo nolol waxaan ku ammaani karnaa go-aanka ay qaateen ay ka qaateen jaamacatulcarab markii carabtu ay isdagaaleen in dowladda soomaaliya ay ka istaagtay mowqif dhexdhexaada dad isu midaba isu af ah isaga kaaya dhow hal waddan isku ahaa jiray oo ayaa ka dhanay maaragtay dabka kala qaata in dowladda soomaaliya go-aan ay ku gaartay oo ay tiri anigu waxaan ahay dhadhaxaad wayna ku qaybtay runtii maantay imaaraadkii waad aragtay iyo khatar iyo sacuudi arabiya maantay meel fiican ayaan joognaa runtii sharaf ayaana ku leenahay dowladda soomaaliya waxay ku ammaaran tahay go-aankii ay ku erisay ergeyii qaramada midoobay inkastoo laga baaqsan karay haddana in mowqif aad leedahay go-aan aad leedahay oo waa wax wanaagsan dowladda soomaaliya waxay ku ammaaran tahay mowqifka ay ka qaadatay badda ilaa qaramada midoobay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xafiidahu llahu racaahu uu geeyey shacbiga soomaaliyeed uu tusiyey madaxweynuhu in badda soomaaliya maxkamadaasi ay go-aan ka gaarto wadahadal dhuudhuumashow ah oo kenya iyo soomaaliya u dhexeeyaan labada madaxweyne u dhexeeyaan uusan jirin
way ku ammaan yihiin taariikhda ayaa xusi doonta wax wanaagsan ayay qabteen, siyaasadda arrimaha dibadda ay qabteen, siyaasadda arrimaha gudahana inay wax badan ka bedelaan, maamul goboleedyada ay maroorsanayaan, maamul goboleedyada ay isu dirayaan, maamul goboleedyada maaragtay ay ayagu leeyihiin soola ama ila waqaca madaxweynaha ii noqda si aan usoo laabto 2020 ama 2021 inay iska daayaan oo shacbiga ay mideeyaan, walaaltinimo laga shaqeeyo, hadhowdiina nasiibkooda ay qaadaan. Waan gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo adoo haddii aan ka jawaabi karin tabcan waad ii sheegaysaa, haddii beri fursad lagu siiyo lagu yidhaahdo nimanka la kala yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, saddexdooda yaad u dooran lahayd haddii optionkaas lagu siiyo 2021 yaad ugu ridi lahayd sanduuq? waxaan ugu ridi lahaa nin kastato alkitaab wa sunna wax ku xukumaya. Anigu madaxweynahaygu waa madaxweynaha qur-aanka kariimka ah iyo sunnatu Maxamed nabadii naxariisi korkiisa ha ahaatee ku dhaqaya nin hadda ballan qaaday oo dastuurka Soomaaliya waxaa ku jirta qodob la leeyahay wax kastoo diinta islaamka kasoo horjeeda, kumanaan shay oo diinta islaamka kasoo horjeeda ayaana dhex taalla. Marka markii gabdhaha guryahooda la geeyo, markii gabdhaha la biilo, marka hooyooyinka xaqooda la siiyo, marka agoonta xaqooda la siiyo, ninkii ballan qaada inuu qaala tacaala iyo qaala rasuulullaahi lagu xukumo ayaa arrin madaxweyne ii ah. Kasoo koow waxaa madaxweyne ii ah ninkii awood milatari haysta Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre siduu u xukumi jiray si ka daran nin u xukumaya oo wax allaala wuxuu awoodo naf iyo maal ciidan inta geliya Soomaaliya saas u qabta nabad keena. Hadda waxaan shaqo galaa anuu 3 o'clock 4 o'clock ilaahay moogiyo wax kale kama boqo. Nalka sometimes waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo 10 daqiiqo inaan suga kaliga ina aan taaganahay, sharcigaan ilaalinayaa. Xataa magaaladayda kamera kuma xirna oo tigid iisoo diraysa, laakiin waxaan isleeyahay sharciga ha jabin, tigid ha qaadan, balaayo dhanna waxay waddankan ka bilaabataa laysankaas. Maalinta 2 tikid 3 tikid aad qaadato baabuur oo dhan ma wadi kartidkacaya. Waa kala dambeydii sharciga. Ha, ninkii nidaam iyo sharci keena ayaa aniga madaxweyneya. Waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa shirkan Somalia Partnership Forum kooda oo shalay ahayd iyo labada oo maanta ahayd ayuu wuxuu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ereygaas, inkastoo dad badan uu aad u dhibo, waana markii ugu horreysay. Waa fact, waa wax jira. Marka waxay jiraan lagama gabado oo la keena. Kii hore wuxuu ahaa Brussels, sanadkii hore Luuliyo ayuu ahaa, qof walbana wuu ogaa, qof walbaa tagay. Xataa xilligaas waxaa jiray ninkan la yiraahdo Faisal Cali Waraabe in uu aad u doonayay madaxweyne Farmaajo inuu isla sawiro xilligaas. Hadda wax isbedelay ma aqaano. Waxay ugu wardambaysay iyadoo la yiri Kismaayo ayuu u socdaa oo Muqdisho transit ku maraya. Marka iminka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, 50 wadan, UN ta safaaradihii, wax walba ayaa isugu yimid. Ka waran guud ahaan muhiimadda ay leedahay shir noocan oo kale in waddankan lagu qabto. Aad bay u wanaagsan tahay, waa wax fiican, waa wax qiimo badan, waa wax lagu faani karo. Inkastoo meesha shirku ka dhacay aysan dowladda Soomaaliya xukumin, shuqul kulahayxalan uu ka dhacay, xalana dowladdu shuqul kuma lahan, madaxweynaha la baaraa, ra-iisul wasaaraha la baaraa. Axmed, waxaan filayaa goorma kugu dambeysa Soomaaliland tagtid? may waa kuu sheegay 2015 ka ugu dambeysa, lakin waxaan unahay xalana waxa ka socda adnaba ogid, Farmaajana ma oga. Aniga madaxweynaan ahay, ma ra-iisul wasaaraan ahay. may hadda ma ogid, maba geli karnaba nalomar ogola. anaa galay 100 jeer galay Muqdisho, horta meel aan isku baarayn male. Marka notionka dadka ka dhaadhaciyeen waa waddan kale, diyaaradda waa meeshay kasoo degto, airborka ay soo dulmarto oo aad ku arkaysaa, waa meel ay degan yihiin safaaradaha oo aad loo ilaaliyo. Laakiin madaxweynaha lagu baara looma ogolo. Shaqaale xataa adigoo British passport haysta iyo anigoo United States passport haysta, shaqeedna lagama ogola. Asalkeena Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Sababta ma aqaano. Sababta waa inaan dowladda weydiino. Dad badan oo Soomaali ah, adiga ayaa u galangal badan, adiga dowladda ka tirsan, adiga ayaa manoo sheegi kartaa sababta. Gabar ayaa ka tagtay, gabar Soomaaliya oo madaxweynenimo isu sharaxday oo sharaf badan ayaa ka ruqsaysatay markii ay xorriyad weysay, markii baasaboorkeeda lagu cunsuriyeeyey ayay ka tagtay. Waad ogtahay Soomaalinimaa loo cunsuriyeey miya? Soomaalinimaa loo cunsuriyeey. waxaa la yiri qof asalkiisu Soomaali yahay kama shaqayn karo. Dood miidiyaha gashay ma aqaano. Dowladda adaa ma tiri, laakiin iyadu waaba la eriyabay, iyadu ka tagtabay shaqadiida gudu waayo ma tiri. Su'aalan ku weydiina, ma waxaad leedahay xalane oo ironically magac geesi Soomaali u yahay? Qof Soomaali albaabkaas kama geli karo, kamana shaqayn karo, mana sida aan maqalna waayo.
قف سومالي كش قاينا أنو ماركن أنا جا حتى واحد مغلي جيل أيه كش هو ذي نمر نو غلاها فسرة أو تلفون هذا بيجي استوى لقيا بعدين جلان لكن ما مقال قف كش قاية طبعا إيشي ود مركز لكن شركة ميل أن سومالي كم ها مركز شركة شرف أي سومالي أوت هاي قيمة جوري أي دولة سومالي أوت هاي كونتن دولة دوت لبا بقول يتضبط مليون أو دولار أي يو إس إد كلية أي مانتا بحسي ayadoo ka dhigaysa in deeqda sanadkan kaliya ee Soomaaliya siisay ku dhawaad 460 milyan oo dollar in lacagtaas wixii lagu qabtay adan noo sheegi doona in ama lagu qaban doono in sharaf ay u tahay dadka Soomaaliyeed karaamo gooni ay u tahay dadkii loogu tala galay in shirka tagaan ee maamul goboladeed ahaa waxa joogay Koonfur Galbeed Hirshabelle Galmudug gobolka Banaadir iyo Galmudug marka la siiyo ma gobolka Banaadir waa jooga laakiin gobolka Banaadir ma aha state ma aha ay iwot marka la siiyo Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ayaa geysatay madaxweynaha joogay ee sharciiga ah way ka farmaroojiyeen Hirshabelle sidaas oo kale to ayaa isagana waa madaxweyne meesha la geystay oo lagu ilaashanayo maamulka Puntland iyo Kismaayo oo ah Jubaland labaduba way qaadeen waxa eega siyaabadeed hadii warkaasi jiro madaxweyne Boqor ee Abdullahi Dani Saciid Abdullahi Dani wuxuu yiri madaxweynuhu 5 daqiiqo waa dhageystay la ima dhihin wuxuu yiri 5 daqiiqo ayaa la yiri comment ka bixi communicate iyo saxafadadkiina waa basii qornaa waa sidii madaxweynuhu sheegay codkiisa waad heli kartaa haddii dhageysan oo ku soo diraya wuxuu madaxweynuhu sheegay inaan horo loogu sii sheegin shirka inaan lagala tashan in doorka kaliya oo ay ku leeyihiin baa ahayd 5 daqiiqo qodobadu ay sii qornaayeen macna faal ka bixiya ayaan halku ugu yiriir sidaas aanan u tagin waxaan lagala tashan suub aan ku wado Kismaayo waxay tiri madaxweyne Axmed Madobe Axmed Maxaa Islaan wuxuu yiri shirkan sidaas oo kale ta ayuu sheegay wuxuu uga duwanaa wuxuu yiri key Brazilna waxba kama soo bixid dawladda Soomaaliyana ayada faram ruqsatay iyada ayaana dawladda Soomaaliya iyada dawladda maxaad ka wada ma fahmin Axmed xuna waxaan filayaa wixii time difference aan yeelay dawladda Soomaaliya maxaa ka wada oo dawladda Soomaaliya Puntland ma wadan kale oo Soomaali ka duwan ba mise Soomaali kamid yahay state maya waa wadan Soomaali kamid ah waa state Soomaali ka tirsan maala federaalka Soomaali laakiin iyagu war saxafadeedka labada dawladood ay soo saareen labaduba waxa uu qornaa dawladda Puntland iyo dawladda Jubaland marka wixii su'aal ka qabto maamulkaas wixii su'aal ka qabto maamulkaas weydiinaysa madaxweynadani ana ka dhageystay asagoo hore dawladda madaxweynadani wuxuu rabo u dhigi kara aan ku saxo aan harti midan ka saxo meesha waa state-yada waa shan waxaana jira sida adiga aad sheegtay inaad aaminsantahay kala dambeynta iyo dastuurka iyo dawladnimada shanta majority-ga waa saddex haday shan yihiin cod hadii la bixinayo waa saddex saddex la geystay waa baasha waxa soo horay ma yadee makaara iyo waxa lagu geystay dabaabada lagu geystay kuma geysanin dadkoodu ayaa meesha ka tuu Koonfur Galbeed oo kale to Koonfur Galbeed oo kale ha haye aan ku macnay marka shanti iyadoo jirta hadda waxa soo horay hal kali ayaa soo horay halkaas oo ah Somali state of Puntland ayaa soo horay markii ay soo horeen weli inaad ogtahay kala maqaan Jubaland maya weli waxa soo wada weli inaad ogtahay kala maqaan Jubaland weli dawladda federaalka Soomaaliya iyo deeq bixiyasha iyo wadamada dariska ma aysan aqoonsan siday iyaga yiraahdeen qaabka uu dhacay doorashada marka meeshan waxa banaanka soo istaagay oo la cazuumay oo isla markaana diiday madaxweyne deeni inuu ka soo qayb galo laakiin hadaa war saxafadeedka akhrisay communique-ga hadaa akhrisay communique-ka marka la sameeyo ama qofku u hadlayo meeshan kama jirto caleema saar iyo boqor in la keenayo wadanka waa wadan dimuqraatiya qofka communique marka loo sameeyo ama la soo bandhigay qaabka loo hadlo waa wax la soo diyaariyo oo laga soo shaqeeyo laakiin haduu qof yiraahdo waxaan hadlay 3 hours aan hadlayaa waxaan ka sheekeynayaa sheekooyinkii geel loo raac jiray taa Soomaaliya waqtigeedii adaba sheegay kama soconayso marka waxaan rabaa inaan ku sheego shirkan Soomaali ka dhacay uma istaagay Puntland Jubaland uma istaagayo majority-ga hadii majority-gu ay ahaan lahayd hal kaliya uu banaanka soo dhici lahaa waxa ma ahna laakiin hadda majority-gu waa saddex ay noqdeen muhiimada shirkan waa dhacay waan lagu heshiiyay Mareykanka lacag badan oo bixiyay dadka isku raacay marka meesha waxa kulumay
waa Puntland. Puntland ay san kasoo qayb galeen waa ayaandar. Puntland waa meesha ugu muhiimsan ee Soomaaliya inay kasoo qayb galaan ahayd. Wada Puntland kasoo qayb galeen ee loss. Jubaland farmaajo ma aqoonsan marka waa nabadgelyo. Farmaajo ma ahan dawladda Soomaaliya iyo dawladahan bixiya taageerada Soomaaliya siiya kuwa deriska ma aqoonsan. Laakiin kumunikiga hadda akhrisay warqadda la soo saaray hadda akhrisay. In ka badan 10 goor ayaa waxa ku qoran Jubaland halala hadlo Jubaland hal soo celiyo wada hadal hal ugu dhameeyo wax walba waxay ku xiran yihiin ayaa la leeyahay maamul goboladeed hal raadiyo hal midoobo waay hadii caalamku uu sadiyaar u ahayn arinta ayada ah waay intaas oo mar loogu soo celiyay hadda lacag waxa jirta Soomaaliya la rabaa in la siiyo oo u xayiran Jubaland iyo maamul goboladeeda adinkoo maxayirsan uma xor waxyaalahaas oo waxyaalaha meel laga sheekaystay aan ku sheegayo nimankan maxay xayirantaa Axmed aan sheegaysana nimankan meeshii yimid waxay yiraahdeen arinta Jubaland waa in lagu dhameeyaa xaal masuur iyo si degnaan oo wanaagsan oo sharciga waa in lagu dhameeyaa aniga halkan uma fadhiyo inaan difaaco dawladda federaalka ama Jubaland baa qaldan ama Jubaland ayaa saxsan laakiin aniga adiga waa inaan halku heshiina Jubaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin Somali Democratic Federal Republic ay ka mid yihiin markaan ku heshiino mid ay noqonaysaa shaki male hadii la yiraahdo aniga lagama tashan marka dambe waxay noqonaysaa dadka kaaran idayna degan inay yiraahdaan anaga lagama tashan shaki male laakiin fiiri Cabdi Nasir Puntland iyo Jubaland dadii matalan baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaga gacantooda ku soo qoray qaybta ay ku leeyihiin tabaan iyaga keenay haddana iyaga keenay doona dawladda Soomaaliya oo xubinta ka yihiin dan ayay ka leedahay Puntland iyo Jubaland dawladda Soomaaliya dan ayay ka leeyihiin waa lama kala marmaan waa dad walaal ah waa dad Soomaaliyeed yaan kala marmin shacabiga Soomaaliyeed ama Puntland xirno ama Jubaland ahow ama federaal ka tirsano waxa cajiib lama taqaana notion dadka laga iibinay wuxuu yahay wadankii in oo cadawgii Soomaaliyeed ee dibadda iyo kuwa gudaha intay point 5 iyo istaadi iyo balaayo kala duwan ay kala dhigeen ayaa maanta Jubaland iyo Puntland waxa loola xisaabtamaya sidii Kenya iyo Ethiopia Jubaland Somaliland Hirshabelle ma ahan wadan ka madax banaan oo banaanka yaala dadka waa runtii loo sheegaa ma ogtahay waxay ka mid yihiin Somali Federal Republic oo la aqoonsan yahay oo federaal ay ka mid yihiin Somali Federal Republic ay ka mid tahay Soomaaliya madaxweyne u tahay Soomaaliya ra'iisul wasaare u tahay dadka xaqooda sii absolutely waxay mudan yihiin sii dastuurka qaranka waa federaal waxa diirada la saaray aan ka sii gudub waxa diirada la saaray horumarinta bulshada dhaqaalaha nabadgelyada siyaasadda iyo cadaaladda ma la dhihi karaa waa meelaha ugu muhiimsan ee wadanku iminka u baahan yahay in laga dhiso si wanaagsan waa waxaan u baahanahay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin gudahan Afrika oo u baahan tahay gaar ahaan anagu aan u baahanahay waxa soo dhanana waxay iman karaan marka maamul goboladeeda iyo dawladda ay heshiyaan la iswada raaco qolo waliba dhinaceeda ay ka fuliso go'aannadii la gaaray hadda Axmed Madobo bayaankiisa waxa ka mid ahaa inaan haba yaraatay la fulin shirki Brussels wixii ka soo baxay marka in shir la qabto in caalamka Brussels la fulin ana qodob wixii lagu soo heshiiyey lama fulin u yiri haddii wixii lagu soo heshiiyey oo aniga aan doonayo haduu yiraahdo Axmed Madobo taas waa ka duwan tahay laakiin waxyaabo badan baa la fuliyay oo dawladda Soomaaliya ay fuliso waxna waa la fuliyay waxna lama fulin hadda ciidamadii kale ka lama dhisin ciidamadii mushaar lama siin gobolladii lama tirin ciidamadii mushaar la siin ciidamadii Soomaaliya oo lagu heshiiyey gobol walba in intaas laga keeno wali yaa isku daray ciidamo qaran yaa dhisay maxaa la isku daray waay I don't know waa u baahanahay in la isku daro waa waxaan ku leeyahay waxa madaxweyne aan ninkii ciidan keena aniga ninkaas nafteedii maalkiiga baa saa iskala ma fahamta sax waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shanta gobol ee Soomaaliya ka jirta ee isteediyada ah Soomaaliland waxay bitiri anagu qadaadweynta lama jirno banaankan ka taagannahay ayay yiraahdeen shantan gobol ee ka jirta waddanka siday doonaan ku imaadaan ama saxa ku imaadaan maqalada ku imaadaan haddii majority-goodu ay cod baxsadaan oo si dimuqraadi u baxsadaan ma kula tahay in isteediyada hare noocay doonan ha aadan kama wada Jubaland iyo Puntland haddii kuwa kale ay haraan waddanka ma iyagu sugayaa mise waddanka horu u soconaya isteediyadu waa muhiim Cabdi Nasir waa muhiim inkastoo isteed uu jiro hal magaalo kaliya ah oo magaalada ku xiga uu ka talin Jubaland ka wada Jubaland kama wada isteediyad badan ajira Jubaland meelo badan ka talisaa isteediyad badan ajira hay isteediyad badan Soomaaliya ma hadda dawladda dhexba hadda filo Soomaaliya maamusha iyo wadada wad Makka al Mukarrama maana wadanka waa kala qaybsan yahay iyo diyaarada ay u raacday xalan ku daray loobin
wadanku waa kala qaybsan yahay, ma fahamtay? Marka laakiin marka brownown ahaan aan fiirino, magacyaalkaas la fiiriyo, wax walba waxay ku fiican yihiin, gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, allaah xafido, ra-iisul wasaare xasan cali khayre, wasiiradiisa, mudanayaasha baarlamaanka, inay xil iska saaraan waddankan, nabadeeyaan, bulshada dhex galaan, u tagaan, la hadlaan. Waa laga soo reebi karaa maamul goboleedyada. Nimankan maamul goboleedyada horboodaya haddii la tuso Kismaayo, hadda maanta waxaa la leeyahay qof Kismaayo jooga ila hadla dhibaata ka jirta, naagihii umulaayay dhibaata haysata, isbitaaladi daawo ma leh. Oo maxaa ku dhacay daawo? Maxaa diyaaradii la joojiyey? Tagla diyaaradii tagla waa la joojiyey. Axmed aan ku joojiyey markaa meesha, waxaan kaa joojiyey xaalad bini'aadnimo oo xun ayaa ka jirta. Axmed, taas aan kaa joojiyey xaalad bini'aadnimo xun. Wax walba way qaaliyoobeen. Diyaaradii waa double ticket, xamar la tago lasoo laabta. Hadda axmed, arrintan waan ka hadalnay. Arrintan waxay keenaysaa in simplistic laga dhigto. Horta dadkeena walaalaha ee Jubaland ku nool marnaba qof ku farxay mala dhibaatay ka soo gaaray. Axmed Madoobe hadii la nacay gabadha xaamilada oo afmadu u lugaynaysa oo halka Kenya ka galaysa, maxay galabsatay? Maxay hadlaysay? Axmed, ima maqlay sidii aas maqalno. Ani waxa ma ku leeyahay dadka oo walaalaheena ah ee reer Jubaland dhibaatadooda qof ku farxay ma jirto. Laakiin waxaan ilownay in waddankii as a sovereign nation, waddan madax banaan maanta la yiraahdo, hal qof oo dhibaato soo gaartay ayaa waddankii sovereignty. Arrintan waxay ka timaaday dhanka Kenya, ka timaaday dadka koonfurta Soomaaliya ka soo baxay ilaa iyo Puntland iyo meel kasta ka soo baxayo. Marka wajeer lagu celiyo oo maxaa arrintaas looga hadli waayo oo hadda loo leeyahay, arrintan waxay ka dhacday inta iyo waa sheekadii la dhihi jiray, wayna ka dhacay arrintaas. Waa laga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh, xataa maalmuhu jaadka joojiyey waa laga hadlay. Waxa maku sheegay waagii goorma la soo daayay, goorma wajeer la joojiyey in diyaarada ay istaagto. Wadahadal Xasan Sheekh dowladdiisa ee bilowda ayuu ahaa, kadibna farmaajo ayaa ku guuleystay, haddana waa la xiray meeshadii hadda joogtaa. Maya, maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray marka? Ma waxaa loo xiray siyaasad xumada loo xiray? Horta qof difaacaya ma jiro dad inay ku dhibaatoobaan. Laakiin haddii aad leedahay dadka Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya transitka ku mara magaalada Wajeer, waa Soomaali aan laandheero ahayn kuwa Jubaland ay ka laandheereysan, waa toos in loo siiya. Taas waa waxyaabaha dadku ay isticmaalaan. Waxaa kaloo la isticmaalay aan aad ula yaabay, rag mas-uuliyiina ay yiraahdeen eeraboorkii dekadii Sheekh Shariif uu furay maanta inuu ka dhoofo in loo diido waa ayaan daro. Taasna waxay ku tusaysaa Sheekh Shariif waxyaabo badan waddanka u qabtay, nabad uu keenay, wax walba. Laakiin eeraboorka qofka fure iskama leh, eeraboorka Somali nation ayaa iskale, anagoo dhan ayaa wada leh, qof walba ayaa leh. Sharci loogu diida ma noo sheegi kartaa? Maya, de sharciga intaanan u gelinba qofka Soomaaliya eeraboorka wuxuu ka leeyahay. Laakiin micnaheeda ma ahan eeraboorkan la yiraahdo Ronald Reagan International Airport ama George Washington wuxuu ahda la yiraahdo reerkiisa ha ka soo dhoofaan oo waxay doonaan ku sameeyaan ma noqonayso. Waxay noqonaysaa sharciga iyo kala dambeynta iyaga la sheegay. Marka arintan program waan ka sameynay, waqtigana waa gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo dadka reer Kismaayo ama Jubaland ku nool in marnaba la libaatay ma ahan. Way tirsanayaan tabcan, laakiin in la yiraahdo ma ahan gabar baa ku umushay daawooyinkii ilmo badan ayaa dhiciyey, hooyooyin badanaa umul raacday, maaragtay isbitaalkii marxalad bini'aadnimaa ka jirta socodkiyaa xiran, meelo kala duwanay ka imaan jireen, tusaalan Soomaaliya ka imaan jireen, Kenya ka imaan jireen, waxay ka imaan jireen arabaha, Dubai ka imaan jireen, wixii dhan waa la joojiyey. ma jirto miya diyaarad ka imaanmaya waxaa la yidhi xamar ha la yimaado, wixii way qaaliyoobayaan hadday xataa tagaan Cabdinaasir. Oo dadka xamar ka duulaya oo tegayana Nairobina oo Wajeer maraya maya, iyaduna waa dhibaato kale, laakiin adigu waddankaaga umbaad cunaqabateynaysaa mar walba. Maya, cunaqabateyn wax la yidhahdo waa erey oo ay abaabuleen siyaasiyiin doonaya inay ku soo laabtaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka waxaa la xiray saaka warqabtid 5th January 1991 oo ilaahay aan ka baryin inuusan ugu celinin sidaan hadal ku sheegay. Maanta oo Oktoobar 2 ay tahay ayaa dib loo furay. Waddanka Maraykanka waa waddanka adduunka ugu muhiimsan, Soomaaliya billions of dollars ayuu siiya. Marka arintan ma la dhihi karaa waa siyaasad wanaaga Xasan Cali Qeyre iyo Farmaajo iyo dowladdiisa inay Maraykanka safaaradooda ay soo celiyaan, isla markaana Soomaaliya horumar aad weyn u keeni doonto, mise arintan waxay soo bilaabatay 1991-dii? Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal muhiim ah, waana runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo u ah. Xafiiska siyaasadda ee dalka Maraykanka sanadkii naga gudbay bishii December ayaa horta ergada la furay,
laakiin 2008 ayaa dowladda ay maraykanku waxay aqoonsadeen dowladda soomaaliya wixii ka horreeyey soomaaliya dowlad uma aysan aqoonsanayn laakiin waxay dowladnimo aqoonsadeen 2008 marka 2008 ilaa iyo maantay waxaa socday dadaal wadahadal in washingtonan ka furanno safaarad maaragtay dalka ugu badan ee soomaali caawiyaana waa maraykan waa ognahay dalka ugu badan ee soomaali caawiya maraykanku nagama harin 1991 safaaradda ha la xiro laakiin madaxweynihii maraykanka HW Bush ayaa tegay John Kerry ayaa 2013 tegay soomaaliya Jandaya Fraser ayaa tagtay oo wasaaradda arrimaha dibadda xil weyn ka haysay safiirka maraykanka oo ah safiir aada awood u leh Momato ayaa hadda jooga ku hida runtii dadaal fara badan waa xilliga Obama waxaa safiirka ugu horreeyey oo rasmi ah ayaa Obama magacaabay 2008 in uu u diro soomaaliya marka waa howlo soo socday maantana waa howlo xoogaystay oo dowladda soomaaliya lagu amaani karo oo ay sii dhammaystireen safiirka maraykanka ee soomaaliyana wuxuu yidhi waa arrin taariikhi ah oo u dhexaysa labada shacab ee soomaaliya iyo maraykanka waa wax lagu farxo inaan maanta soomaaliya markaan taga haddii baasaboorkaygu uga dhaco aan safaaraddayda tagi karo ku dhufsan karo hadday ilmo halkaas igu dhashaan ilmahaygii safaaradda la geyn karo maaragtay tahsiilaad aada u fara badan haddii dhibaato ay dhacdo halkan ilmaha lagu qaataa waad ogtahay dad baa lagu xiraa in uu jiro connection dadka soomaaliyeed iyo dalka maraykanka u dhexeeya waa wax weyn awl nairobi la tago hotel aad degto wareer badan haddaad viisa qaadanayso dhib kale aad sii marto runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah diblomaasiyiinta shisheeye ee soomaaliya joogta maraykanka usoo socota naftirkooda markay rabaan inay shir ama ka qayb galaan ama maarata waa wax badan oo faa'iido aan lasoo koobi karin ayay u leedahay waqtiga ayaa nagu dhammaaday waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo inta badan adiga nothing personal adiga iyo dad aad kale u fara badan waxay dadku ka dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen dowladdan xasan cali kheyre iyo farmaajo ee ka shaqeysa villa soomaaliya ilaa iyo ka shaqeysa tiraahdeen eraboorka islamarkaana viisa u qaadata xalana u qaadata laakiin haddii aan laiska indhatirayn axmed adoo aada u mahadsan haddaan laiska indhatiraynin xasan cali kheyre wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii waqtiga ugu badnaa gobollada dhexe oo meesha soomaaliya ugu muhiimsan ah oo hadda sheekooyinkooda lasoo afjarayo waqti geliyay tagay gobollada south west soomaaliya ama siyaasiyiin qaarkood say u yaqaanaan bay bacol oo aan ahayn uu tegey waxaan aragnay madaxweynaha oo puntland ee jubbaland waqti badan soo geliyay waxaan aragnay amaradooda meeshay doonaan ha ka dhacaan waddanka inay shaqaynayaan marka soo lama gaarin waqtigii dadka qaarkood ay u arkaan soomaaliya inay tahay farmaajo iyo kheyre dad xataa waxaan aragnay kala safti kenya ayaan aragnay soomaaliya marka lasoo fiiriyo marka ma la baran karaa ma la gaari karaa xilligii la kala saari lahaa soomaaliya iyo xasan cali kheyre iyo farmaajo waayo raggan waa individual waa shaqsiyo meesha jooga berin la bedeli doono ilan meeshaan boqortooyo maan hadda wax idinka maqla ayamaan dambe boqordeni iyo waxaas inaad keentan waddankan waa republic waaye wax boqor la yidhaahdo ama ina adeer la yidhaahdo oo kursi ku imaanaya ma jiraan marka at least credit ma siin kartaan dadkiinan dowladda ka soo horjeeda har iyo habeen ee fadhiya aad tidhaahdaan soomaaliya waa soomaaliya oo calan leh raggaana waa madaxdii maanta berri way tegayaan laakiin ninka maanta sidan u qaylinaya oo mooda haddii soomaaliya baddeeda looga guulaystay inay fashilmeen kheyre ee farmaajo u yahay dadkaasoo kale sidee wax looga dhaadhicin karaa mise waxaanu doonaynaa in dhoolihii xanaaqsanaa iyo ninkii kale ee maaragtay oo jaceylka la xanaaqsanaa horta aniga inaa ugu shambayso dowladdiid ma ahan dowladda mana diidani waxaadowlada kasoo horjeedadowlada kasoo horjeedadowladda villa soomaaliya waxaa tiri iyo maya waa ku sheegaya waaba ku leeyahay marka waad aaminsantahay soomaahan axmed waxaad aaminsantahay dowladdan soomaaliya hadda ka dhisan maka almukarama ilaa iyo villa soomaaliya ad aminsantahay soma adiga waddadaasi dowladdu ka talisaa waddadaas ayay awood ku leedahay waddadaas ayay joogtaaxutur iyo baydhabo ninkasaa tegi karaa xutur iyo baydhabo wadahadal ku tegey wadahadal ku tegey waa loo yeeray tusaale ahaan markaan hadda fiirino markuu tegey galgaduud meeshii uu tegey kadib khilaafaa dhacay wuu soo laabtay nin la marti geliyey dadka soomaalidu way isdhex galaan way ismarti geliyaan way isu tagaan ra-iisul wasaarihii waa yahay laakiin kama tariyo xukunkiisuna kama socdo meesha yaa xukumkooda ka markaa
maamul goboleedadaas aad joogay iyo nimanka ahlu sunna la yiraahdo kooxda ahlu sunna la yiraahdo kooxda keliya oo guud ahaan soomaali waddankan somali republic oo federaal yaa xukuma sidiisaba waddanka dowladda ayaa ku magacaaban dowladdaweynaan leenahay madaxweynaan leenahay ra-iisul wasaaraan leenahay ha ra-iisul wasaaraan leenahay madaxweynaan leenahay baarlamaan ayaa doortay siduu rabada ha ku yimaado laakiin dalka kama wada taliyaan meel shabaab haysta meel shabaab haysta meel waxaa haysta maamul goboleed haysta meel ahlu sunna haysata meel dad iska kaloo qowlaysata haysta waa meel sidaas waay iyaguna meelay ka taliyaan iyaguna meelay joogaan. Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii qaaliga ah axmed ilaawaqa. Axmed ma ahan raggan lagu shaabadeeyey wariyenima ma ahan. Axmed waa nin kasoo shaqeeyey warbaahinta ugu waaweyn ee soomaaliya, nin maaragtay fikirkiisana aana la leexan oo dhiibta oo diyaarsan oo aan ahayn raggan hadda sheekh shariif maanta uu ku yiri caruurtan facebook kasoo caytama nin caytama ma ahan, nin ahlu diina sharaf leh karaamo leh, ra-yigan waa kula duwanyahay. Axmed, sharafii qiime ii tahay. Aad umahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa insha allah waddankiina maraykankana in madaxweyne fiican oo maaragtay soomaaliya usii fiican kan hadda kulley ninka ugu fiican ayaa la yidhi inuu yimaado. Marka axmed aad ayaad umahadsan tahay. Asxaabta qiimaha qaayahale idinkana daawanaya meel walba idinkaas joogtan waa mahadsantihiin. Wixii ra-yi solarportal@gmail.com raalina ahaada haysdhihina maaragtay nothing personal, wixii la sheego waa different opinion. Laakiin maxay ahayd ereygii adaa soomaaliga badiyay dowlad xumo maxay ahayd ii sheeg dowlad la-aan ayay dhantaa waa kaas wabilahi towfiiq. Xalal maxamed siyaal barre yiri oo uu yiri dagaal wiilaa ku dhashay wiil kuma dhasho kuma dhinto biyo sacbada looga dhergaa allah inkastoo hadda loo bedelay biyaha khayre iyo farmaaj sacbada looga dhergaa. Waa mahadsan tihiin wabilahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf gooni ayay tahay cabdinaasir ismaaciil. Aad baad umahadsan tahay. waxaana rajaynayaa inaan barnaamijyo kale halkan ku kulanno. Aad baana kaaga mahadcelinayaa fursada qaaliga aad iisaysa inaan hadda ka wada hadalno maanta.